هيئة حقصور أو كشقيس النبضين تها قبل هذا صول إيا سناغا أيها كلن وحاي وقبطي لبا بيلو دو كم بداها بيلها هل كاسي ديغا هاي نوفا فاهيو وريها تلفيشكا صومالي چانل وقصو ورهما مغاند الله سعانود عبد كريم أولول كلن كانوا أي قبطي هيئة حقصور أين كل كل ميسي لبا بيلو دو يغو ديل دوانتن وكود إحماري ديغان كحودن وكترسن قبل كصول لبا دا بيلو دو ها لبا بيلو دو يغو ولا لا أي هيئة يو دياشي يو حقرت كلبا دا جيسود وحي شاقنن يسيو ينسو دوين يان التاقير دا هيئة حقصور أي سيسي وحي شاقنن ay doonayaan in lagu sii afmeero dhibaatadii halkaasii ka dhacday iyagoon odayaasha iyo waxgaradku si weyn ugu mahadceliyay dadkii ka qayb qaatay arintaas in wax laga qabto waxayna sheegeen in haatan ku dhawdahay arintaas in xal laga gaaro iyadoo qaybti hore la dhameeyay odayada iyo waxgaradka iyagu ka soo wada jeeda deegaanka xudun oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay ugu baaqeen bulshada in la taageero nabadgelyada laga wada shaqeeyo sidii dadka walaalaha loo nabadeyn lahaa ugu horeen halkaasii waxa ka hadlay Cali Axmed Cali Antur oo sheegay inay si weyn u taageerayaan nabadeyn sheegay inay ka shaqeeyaan gobolada Sool Sanaag waxaan ka sheegayaa kulankii labada beelood aanu u qabannay oo ahaa mid begunis aanu la hadalnay taas aanu doonaynay inaan ku hagaajino in ay noqdaan dad walaal ah oo ay isugu soo jiidno nabad iyagoo markii horena dhameeyay inay nabad ku dhameystaan arintooda labada beelood oo kala ah Reer Jibriil iyo Bii Dareys oo ah laba walaalo oo meel laba kala tagen oo isu muuqda oo dadka maanta isu muuqdaan ay walaalana yihiin waxa wanaagsan inay had iyo jeer nabadda ka shaqeeyaan marka waxyaalahan uu sheegayna aanu idiin sheegayna waxa ka mid ah oo waxa jirta nin gabayaa oo oran jiray soo nabadii sahaydaad oo sidoo maaha soo gudubi sururkaad martaba sabab qorsoon maaha waxa weeye maanta in laga shaqeeyo gobolka Laascaanood Sool in laga shaqeeyo nabad oo reer walba lagu soo dabaalo inay nabad helaan nabadna ay ku wada joogaan walaalahooda kale waxa weeye waxba yaan hoos leysu sii eegino la ficiltan ficilku ma wanaagsana wuxuu keenayaa uu dhibaato buu keenayaa wax horumar uu keenayaa ma jirto waxa weeye qof waliba wixii hayay inuu noqdo oo dabeetana laysugu yimaado miiska dabeetana laga wada xaajoodo iyadoo laysu caloolsan yahay wax waliba markaas saasay ku dhammaanay waxaan jeclaan lahaa inaad hawl aad iyo aad u weyn imikaa soo qabateen wax yarna idin harsan yihiin inta kale inay lahaa idin la qabto waxaanu jecelnahay inaanu annaguna idinka warhayno idinla socono sida kolba xaaladdu sida ay tahay intan imikaa soo dhammayseenna aad iyo aad baa ugu wanaagsantihin ugu mahadsantihin waxaanaanu doonaynaa inaanu wacyigelin dadkii ugu celisaan oo aa ku noqotaan oo aada u sheegtaan wixii heshiis iyo wixii nabadah aa gaadheen oo sidaa lagu kala caloo samaado ولس فربنا قاد فربنا وين أي سر تاني إذا هو أون هاي نبتك سر تاني مشد قاد ولس كدتان وكدتان فربي أود ولكم عرفت kulan kan ay labada beelood ku taageeraysay hay'adda xaqsoor ayaa wuxuu yahay mid hadii jeer ay hay'addani ka shaqeyso gobolada Sool Sanaag sidoo loo dhameyn lahaa khilaafaadka u dhexeeya dadka beelaha iyo wada deganaadani Cabdi Kariin Nolol Somali Channel magaalada Laascaanood